kulankani oo ahaa mid tacsiyay hooyo canab axmed ismaaciil ugu tageen xildhibaan maxamed cali dheere oo ka tirsan golaha deegaanka degmada berbera qaar ka mid a culimmada berbera hooyooyin ka mid a kuwa magaalada berbera ayaa loogu baroordiiqayay marxuun maxamed axmed cabdi shuudaaye oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada berbera oo 18-kii bishii 8-aad 2020-ka ku nafwaayay biyaha badda xeebta badtaraale ee berbera isaga oo badbaadinaya dad isugu jira haween iyo caruur ku haftay biyaha badda berbera islamarkaana marxuunku ka soo badbaadiyey 3 ka mid ah hase yeeshee allah subxaanahu watacaala haddiisii halkaasi dhigay uu kuna nafwaayay marxuunku kadib markii uu ku daalay dadaalkii uu dadkaasi ku badbaadinayey hooyo canab axmed ismaaciil ayaa wax ubada lahayd marxuum shuudaaye oo keliya sidoo kalena isagu muu lahayn wax ubada mar uu guursadayna ilaahay waxba kama siin haddaba hooyadan oo haynteeda dhaqaale aada u yartahay kula jirta cooshad yar oo weliba kira ku ah dhibaatadii iyo murugadii dhimashada wiilkeeda ku reebtayna ay qalbiga ka jabisay ayaa u baahan caawimo iyo gacanqabad waxaanay xildhibaanka culimmada iyo hooyooyinka booqday fariin ugu dareen cid kasta oo caawin karta inay hooyada canab jeebka u furaan si gaara waxaa loola hadlay dadka reer berbera ee dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka ku daadsan waxay muhiimteenin oo waalidiin ah oo culimmadii magaalada ah oo hooyooyin aynu isugu nimi inaynu tacsiyadayno hooyo canab oo wiilkeedii maxamed ilaahay naxariisa jannaha ka waraabiyo qabriga allah waasaciye uu ku geeriyooday badda berbera isagoo gudanaya waajibaad naxariisyada bini aadanka ku duugan oo badbaado ummadeed ku jira in isaguna uu ku qarqoormay 19-kii bishii 8-aad 2020-kan marka koowaad aynu ka tacsiyadaynayna hooyo canab ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo samir iyo iimaan saadiqna dhammaanteen baa allahniga wada siiyo waynu kale maanta halkan isugu nimi inaynu fariin gudaha iyo mid dibadaaba u dirno maxamed wuxuu lahaa saaxiibo badan ilaahay u naxariistee oo aan ka mid ahay oo badankayagii kalena ay qurbajoog u badan yihiin aniga iyo intaan qurbajoog ku sheegayaba fariintaan u diraya waxay tahay hooyo canab maanta maxamed oo keliya may dhalina waxay dhashay boqolaalka yurub ku teedsan sida uga dhaqsiyaha badan leh ee beri ay tahay ee ay saa dambe hadday ugu sii fogaato ay tahay insha allahu tacala waxaan doonayaa gacanteenna ugu naxariista badan leh ee ugu qiimo ay bixiso ugu badan ee ugu soo eegis fara badan inaynu kusoo eegno nab hooyo canab aynu ka samirsiino wiilkeedii curad ee keliyaha ay lahayd sidoo kale xildhibaan maxamed cali dheere ayaa halkaasi ka ballan qaaday inuu bixin doono kirada iyo raashinka iyo weliba biilka ay qaadan doonto hooyadaasi inta qurbajooga fariinta aan u dirayaa u maqan yihiinna waxaan mas-uuliyad buuxda sii qaadayaa inaan kaga filnaado kiradeeda leerkeeda iyo raashinkeeda maxamed oo weyse qadada ka tegay qadadiisiinuu ka banin maxamed badduu tegay maxamed sidii caadada u ahayd baddii dad badan ayay qaadatay dad badan buu seefgareeyey maxamed markii dee ilaahay qadarkiisa waqtigu qariib ahaa xaqii baana helay waxaanu fariin dheer iyo mid gaabanba u diraynaa qurbajooga reer berbera iyo qurbajooga kale ee iyaguba ehelka ah in reer berbera ahayn khaasatan reer berbera madax iyo mijaba canab axmed in laisbarbar taago canab goobta ay ku jirtaa waa ku kiro canab wuxuu ka kaafiyey marxuumkii jana firdowse allaha geeyay ilaahay lahaabaa qaatae kiraduu ka kaafiyey dharkuu u meedhi jiray wax walba u qaban jiray oo qof qabto de shaqsi macaan oo alla tusay allana ka qaatay buu noqday canab maxamed umay howl yaraysanin canab maxamed way u dhistay haddii ay u dhistayna maxamed allama sarifin oo waa ilaahay qadarkiisa dareenkii iyo tacsidii aynu dareennay ee sida xoogan u dareennay ee aynu murugada muujinay ee aynu isbarbartaaga hooyo canab markii ilaa maanta ilaa maanta reer berbera ay muujiyeen siday u garab taagan yihiin tii unbaynu u baahnay inaan ficil u muujino oo aynu waxtar ka dhigno oo waxtar muuqda aynu ku dhigno maanta waynu aragnaa dalkan dhex taaganna siday u eeg tahay waxtar buuran baynu u baahannahay waxtar rasmiya aynu u baahannahay oo la taabto oo ay tidhaahdo weli ma tihid dad la-aane dad baad leedahay inaan si dhaba ay u taabataaba inay u baahan nahay waxaan halkan farintaydii kasoo gudbinaynaa gude iyo dabadba number one waxaan leeyahay dadyoga reer berbera inay kaalmo nuug leh oo deg dega ay hooyo canab soo gaadhsiiyaan waxaa kaloo intaa raacinaya dadka kale ee muxsiniinta ee meel kasta ku nool inay yana reer berbera labeeyaan marka
محمد إله سبحانه وتعالى حنو قبرينا نحريستي جنة إله سبحانه وتعالى كورابيو هو يعانم إله سبحانه وتعالى سمر يو إيمان إله سبحانه وتعالى وكسيو النبي عليه الصلاة والسلام وحي وقفك والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه أدونكو إلهي بقى أقرقاريا أو إلهي بقى أمصرينيا أنت ولالكي أما إهر كيس أقرقاريا مركز مركز قفك لباتيسان أما قفك لبهيستو قفك كقادة كربو إله سبحانه وتعالى كربوين ووين أكوة مانفا قيامة كم دابا إله سبحانه وتعالى كقاضية مركز وحن كرجينينا إله سبحانه وتعالى إن أرنكا إلهي نوفو ذيو ذاتك دبدا شوق يخوق ذهبا وصيقنا إلهي بانبرينا وحن لينا هاي اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واكرم نزله ووزع مدخله واغسلهم بالماء والثلج والبرد من ونقيه من الخضايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنه واعذه من عذاب القبر وعذاب النار اللهم اغفر لنا وله مكان حويا ولا روح بس ترمايا هذه أين مغناصة مركا حلو وقت يود تاجي هاي أين كسر جوابنا أنا أين مغناصة يي بربر استاجن مركا وحسي عوشن يقول كا يعني حلبان محمد أيان ليها مغناصة أو شيء سيدك دجا سجن وحنو حشيننا إنه كم إذا هذا كل شو هددها أو رسولك شيء صلى الله عليه وسلم عليه وكل شو هددو ومضى يفر بضنت كدجال ككل يكون تماها كقرقامة كساحب الهدم يجي كدعة كم غناصة يودين تا على وش يبدأ عن يحودين تا وحاصروا الشهداء مركوا حنيننا إله سبحانه وتعالى حكم الدعاء كوا الشهداء الدرجة الشهيد كجارة رحيم هلك محن يسون مئنا مقطع سينا ولا شيء عاب أو تد يدوي هيستي إن كنا أي هالشيء موت كيلا هاي يومي أو كقرق ما بدأ سقاء بدبادية أمد إسلام بنفتو ده بدبادية حريص تجمع يوم إله هو كبرنا إياه وما إله هو حن قبر من سمر يوم ما سمعنا أنا بدد إن كاسة هيستي دوينا ما هيسن هاي قد وأركتان شركي وأركتان وش كنا شو أركتان أمد إسلامك وحن قبر يينا يوحي أي day ay tar karaan ay si degdeg ah u soo taraan haday hoy tahay haday hanti tahay wixii loo kar karo in loo soo dadijeeban waxa ka barayna cid kasta oo gacan ka geysan karta caawinta hooyadan dhibaateysan waxa ay kala xidhiidhi karaan lambarada shaashada idinka muuqda maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera